waxaan maanta runtii farxad weyn oo aad u weyni ah inaan joogo degmadii Saylac gobolka Salal oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee laga hirgeliyo mashruuca JBLG-ga runtii oo sida ka muuqata runtii aad iyo aad u fahamtay mashruucii iyo tababarkii qiimuhu lahaa la geliyay runtii aad iyo aad ugu muuqata runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo degmadani kolley kolle magaceedaan sito kolle iskuulkaan ka galay taariikho kale oo fara badan ay leedahay oo ilaa kale guurkii dowladdii Soomaaliyeed maanta u dhacay dhulka loo kala yaacayay ee madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka baxay dalka halka ma joogo kale guurkii maalintaada bishii February horaanteedii taariikha badan maka ay leedahay runtii magaaladan ay leedahay waxaan aad iyo aad runtii horta u hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose hadday xildhibaano tahay hadday shaqaalooga tahay runtii iyo maayarkooda oo runtii shaqo muuqaal leh oo sharaf leh oo la qarin karin runtii qabtay wax walbana wuxuu ka hagaagaa seeska iyo guntuu ka hagaagaa isla markaa inaynu sheegna weyaan runtii waxay maamul waxaan maleeyaa mashruuca JBLG-gu wuxuu socday waa afar sano malahow sanadkii afraad baa u dhammaadaan u malaynaya afartaas sano maayarkii hore yaa dhagax dhiga u sameeyo aqalka haddii seeska laga hagaajiyo weligii ma dumo isna xuseen inaa maayarka hore waxaan u mahadnaqno runtii seeska u dhigay mashruucani waxa kaloo aada u mudan maayarka maanta joogo halkii hawsh ka sii qaado haddii aqalkii seeskii loo dhigay uu dhammaystiro maanta ilaa saqafkii saaray isaguna dhaqanka waxay nagu fara badan Soomaalida in wax nin hagaajiyey ka kale dib maartay weyn oo dhaqan aad inagu fool xuno Soomaalida ku badanaa laakiinse waxaa muuqatay guddoomiyaha cusubi ee laba sano dambahayay inuu isaguna wixii wanaagsanaa sii hagaajiyey sina horumariyey aad baan ugu hambalaynaya isagaintii guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo intii la shaqaynaysa runtii iyo golaha deegaanka runtii isku duuban iyelaa iyo mar walba haysta guddoomiye gobol hadduu ka yahay guddoomiyaha imika cusub ee laba sano joogay iyo guddoomiyihii horeba runtii guddoomiyaha la shaqeeyay degmadooda oona marna ay ka soo bixin sida degmooyin kale ka dhacdaa wax moran iyo buuq ayna ka soo bixin runtii waxaa muuqataa in mashruucii wuxuu ku daraa dowladda hoose waxa u badan waa aqoon saa la sheegay waa aqoonta in la dhiso sida wax loo qabanayo sida adeega ummadda loogu hagaajinayo sida mujtamacyan loogu shaqeynayo intaasu baraa tii waxay keentay aqoontii in muddo laba sano gudahood maba degmadii Saylac inay degmooyinkii 10 sanadood iyo 8 sanadood ku jiray ay maanta ay ka muuqatay inay kaga aqoon badatay oo daacadnimada raaciyeen nidaamkii loogu talagalay daahfurnaantahayd inay ku dhaqmeen oo procurement process gaar utaadaa ama af Soomaali waa daahfurnaan binaadankuna waxay Soomaali hore u tiri nin hilaab xun wax qasay la moodaa binaadanku hadduun waddada cad iska marin oona daahfurnaan banaanka wax dhigin wuxuu noqonayaa si kastoo wax wanaajiyo oo wax laalaabto ma loo arkayaa marka xogeen waxaan ku aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee daahfurnaanta leh ee mashaariicda wadaan sida maartay hantidii wixii ay qabteen ama uriyeen ay dadkooda ugu celiyeen oo maanta ay ilaa waxbarashada iyo caafimaadkii oon maamuldaa dejitay aan rabno inaan insha allah ay sanadkan 2020-ka ay soo gasho degmadeena iyo soo gasho sababtoo ah 5 degmooyinka maartay ka socda maamuldaa dejitay caafimaadka iyo waxbarashadu oo in dowladda hoose lagu soo wareejiyo adeegyada hoose ee caafimaadka iyo waxbarashada inay la wareegaan sababtoo ah adeega hoose iyaga garab yaalla wax ku dhibahaa in dowladda dhexe laga sugo dhib buu ku ahaa oo washman iyo nadiifiso iyo maaragtay dayactirya laga sameynayo iskuul laga sameynayo ama laga sameynayo msg laga sameynaya ama biyihiisa yar u baahan yahay ama leerkiisa waxay dhib ku ahayd in laga sugo dowladda dhexe faa'iidada maamulka dejinta waxa weyaan oo dastuurka uu noqday in maamulka dejin la sameeyo oo adeegyada ilaa halka hoose la gaarsiiyo waa in dowladdii hoose lagu soo wareejiyo maamulkii dowladda hoose agtiisa taallaa markaa wuxuu ahay noqonaysaa in dadki ay helaan adeegii loo baahnaa in shaqaalihii daryeel helaan in iskuulada daryeel helaan in mc daryeel helaan
تانا واحد كم وقت تدق مدة سيلع رنتي يدو دق مدة وجدا يلا إن هذا ما أنت تريال كي يد اسمه أو مر والبا تولك استو كم دا قبل كسلل إن ما أنت عد سيسين لبدي شيء ومي سنة سد حي شيء ومي سنة وهالجاي بيها إن بدل نجع عويه هيدو نجع عويين لكن سن لبش شيء وحبر شذي يعرف ما تكينه ذو إذا كوا أدمرت برجت كي نكسر سام تانا هذه أدبا كوا هم بلين يا وامدو وأنا متكو دهشة مدار دوردا هوسة كله هالكاسي مارتين ما أنت وي وركاسي وكان سومنا لنا مو بحيا أنا غرام مكاني مكان دمينو أساس منك يو كرمير مكان دمينو إن شاء الله بيشا جينوري وحن سو صار دونا تقرير ثرنت أما وربحين ترسم قاعد تدو سدد دي دقمي شيء بيلجيو مدر بهالكم مري مدر بحكم في عيه هاي سين الله يسكت ضيدو أو كوا هوسي على رأي كوا وانا يسكت ضيدان يعني يران سو صار دونا وحي لا وحي أرتن قاعدي كرمير كي الناسي إنه كرمير إنه إنه سو مالا دقاو تاكتو إنه حكومة دقاو تاكتو إنه مدحونا جبل سو مالا مصبح يرا هذا وأربال كني مدحونا كفيك يو تعيرو نبي نمبر جيب بيلجكو ما مغلاية وحالا ذكرنا ما بقولنا قارك وصوب نكتان قيمة وليها إلا واحد لقارسينا هي قراه وسيرنا إن لقيو جيب بيلجكو وحو دار كاقبطي ما يسبدلوك وسميدو دخوصي يا إن شاء الله سنة قصب قارسينينا والله أرماء قدها يجامبيان كيين تاوشان قصي سواحنا ديها قروبنا واربحين دير أنقرنا وقراه وسير لهور قيو يمدها قودة قيمين تاعه oo la soo saari doono mujtamaac Soomaaliland loo soo bandhig doono sidii dawladdu soo kala xeyeen arinta maanta halka uu mudan waxa weyn biyaha u miibsan biyaha sayla waxa ay ordiyo maanta waxa intii foosta lagu cabay yaa mitirkiibka lagu cabaya inta shale foosta la siinay yaa mitirkiibka oo shan foosta oo dhigma lagu cabaya alxamdulillah waxa ilaa lagu mahad qabayaan waxaas waxa ku timiday intii ay sameysay hay'ad sameysan baheene intii golaha deegaanka ku sameeyaa iyo muhiim hay'ad ku dareen ay jiideen ayna martay biyaha biyo sala socotaan maaha marka la sameeyo ee tanki magaalada looga sameeyo afar kiyoos la sameeyay biyuhu dadka ma ka gaarin biyo wali ma ka kiyoos joogan wali dadka biyo jabnaa ma gaarin biyaha jabnaa qof waxa gaariyaan ma ku aqalka loo galiyo taabka loo galiyo sawtaa inta ka horaysa ee ma booydo ku keenayso ama dameer ku soo dhaamin kiyos laga soo dhaamin wali wax la socdo bii kharash ba la socda transport ba la socda laakiin waxa ay ku dadaaleen markii ceelashii iyo nidaamkii taangi loo sameeyay inay wada ku dhaweeyaan tii ay u galiyaan qalid u galiyaan qofkiina markii guriga loo galiyo iyo bii jabnaa oo helaya aad baan ugu mahsiin tahay horti waan ugu mahadnaqayna guud ahaan ee gobolka Salal ama degmada Sayda waxaan muuqatay in biyaha aad looga shaqeeyay runtii biyahan waxaanu sameeyna waxaanu baahanayna inaynu ay waa la sameeyo in la raaxo ma hanti la geliyo noqon mayso oo qof qof uu ku noqon inuu beeshada wax la yeelan karee ma wax weey waxaan tidaa inta la geliyay sidoo uu waar lahayd u jir lahaa ee dadka adeegaas ugu socon lahaa baraga shaqeyn doona insha Allah anaga wasaaradda biyuhu waan ka shaqeyn doona laakiin seenay noqdaan muku irmaan yahay inuu ku yeesho maantuna wasoo gurana in la dhaceelka uu xumaaday banka soo diray wasaaradda biyaha iyo UNICEF ay soo diray mashiin ma shaqeynaystaas waxa weey waxaanu ka shaqeynaynaa in system waxa la abuuray ee maalgelin lagu sameeyay sidoo uu waari lahayd uu shaqeyn lahaa ee system is wada oo isbixiyo noqon lahaa taaba ka shaqeynaa insha Allah dhamaantiin hadaan dowlad wasanahay iyo hadaan dowlad xanaayba waxa ka shaqeynaa sidoo system waxa aynu ku faarinay la abuuray inuu sidoo jir lahaa ka shaqeynaa aad iyo aad baad idin soo dhoweynayaa waan ku waqti aan u gaaban runtii dhammaan reer degmada Saylac waxaa lahay waxaan dhibtii dhacday biyaha runtii waa wax ila xagga dhanna nimcay ka ahayd dhanna nimcay ka ahayd biyahaas dhanna dhib bay ka ahayd intay dhib ku ahayd waxa weeyaan waa reer waa magaalada Saylac jooga amsa waa magaalada yar sugayo waxa weyn biyaha ay dhacay iyo roobkii magaalooyinka dhibba ku hay Saylac iyo Tuqushi oo dhulka kala milix iyo wixii ka laabeen inta badan dhulka loo baahay kala xoolo daaqana nimco ka biyo dhibta dhacday waan dareesanahay nimay loosanin waan la soconay waqti sida kulli kala guursan dhamaadkii oo barjarkii dawladdu waa dhamaaday baan ku jirnay
waxna ka idin ku sheegaynaa horta in qoloyinka ee muxuu kalluumaysatada oo cabashadooda aan ka maqlay media in sad konton in qof oo kalluumaysatada shaqaynaysa ah ee badda ku jirta ah inay shabaagta arusidan u keenay laba boqol oo qoys oo kuwa ugu danyara oo magaalada saylacna raashinka uu soo socdaayo waxa u qaybin doona labada guddoomiye u qaybin doona dadkooda ayaa yaqaana taasina waa sheesin marka baahida kale ee lanoo sheegay oo dhanna waxaan isla garanay maamulka gobolka degmada in lasoo qoro wixii dhibaato weyna meeshii daad ku furmay meeshii maarata ka aasay wixii gurmada xagga biyaha waa la sameeyo ceelkii meeshii ugu xumayd waxay Bariisle Bariislena mashiinkiina waa la keeno cusub aad iyo aad baan loo dadaalayaa idinkuna gacmaha isqabsada dowladiina hooseeya sida waa soo shaqaysanaa la shaqeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.